برشا صوماليا وحبي ما تبدي ما تبدي لها هاي اللي يحرى واي ديرنا انا وحبرتان جهل ورسيو زمان او حد الليدا اديك مو حد الليدا هي حرفض وحبرشا ما اديك جوت ما يدي كرتا اديك حرفض وحبرشا ما يدي كرتا واي سي انا اللي يحرى بركا ارنت سي اللي يحرى هذا ادي ولليد حرفض وحبرشا ما او مدوفك بلا بلشاوي يا كيس داد الليدا اديك ايجا جواب هاي ميدا ما ايجا جواب كرتا هذا واحد برشة هذا ظلمين هذا هذا بكف سنة واحد برشة دي وما بهني أنا إن أنت جامعة أن تقو أن ما أنت أن يره هذا هلا يبرقابك أو هذا الله وما بهني إن جامعة أن تقو أن وما بهني فكر هذا أبو بهان هاي وحنا كبر كرا يوتيوب أنك بر كرا جوجل أنك بر كرا وحول بعض أبو بهان تاي هو ورا أديك أنا جه إسكو كي مدة دالين أنا جه إيجاد إيجاني الشقة ورا أديك إسكول كي جامعة كسب بحي جرو هاي ذا فردي كمان تيجي إسكو بحنا فكر أنا لي فكر أنا لي فكر كي جسوب بندق فكر كي جه هلا دبقة هلا سوب بندق هلا فيريو هدون أقول مين لا فيرينا فرح الله يقعد ما وحبرشة اللجوء برا الجامعة هذا سومالي وفكر سومالي بفكر يفكر فهمته ما فهمته سومالي ده فعله فهمته فعله وحكو فهمته ضدك وحي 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 الهاي بلا البشاوي يهدي تيك توك اللي حركة ورا ورا أنا تيك توك أنت كوجر مهنة كلام برت حرفت كلام برت أنا أقعنا أنا جا بلا لا سكول كمرك كسوب بحاجة جامعة ما قادين على الدول أنا جا تيك توك عن صوغ قلي تيك توكي رقالة كسمية مجع كسمية سمعة كسمية شرفا كسمية ما أنت نلشي إذا أردن وحماري ميديا ماري معلمين توحد إكتاع يجا فكرة الله سوق رسامها لفت الكود أو بهن إن حرفتها برتان لفتود أو بهن إن حرفتها في برتان كان مستر ديجري وجبحي أنا جا سيا وحماش أيام أقانا لكن إستجا سيا وحماش مية قانا isiga fikrad un buu iska wataa meelo buug weyn yahay meelo urda laakiin aniga sida wax meesha dhaqaana oo aan wax u soo saaro oo aan wax aan noloshayda ku maareeyo dalkan fikrad kama shaqeysay xirfada ka shaqeysay hal xogsado kawi maxagooda wax kawi waxa u la jeedaa birahan hal tumo birahan hal tumo wixii la kawin kare ee la toosin kare la hagaaji kare la hagaaji insha Allah bilal tv shabal ku soo dhow dhawaan muqaal abahisi oo xajiri oo aad wax kaga hadlaysaa wax barashada aad sheegtay in wax barashada Soomaaliya الدون كان كلي بالشكل يما الدون كحوله هلا افتكروا وحبي برتان وهدينا لسوا انقرنا لسوا قردادين وحلا سوا فانزين حوله هلا افتكروا سيد عاصك الله عنا ما أم برتان كان هيلب كعنا سيد هيلب كله عنا ما برتان الدنيا ده مركز نانك كلي له هدي لوف يريو بالآدم كان سيد أو كله لف دبر أطهي وحبرشده وحبرشده وانو كمد اه انو جيدا نلاشة الدون ماشي دون تعكسوا بلاوتو إلا بآذن إلا أفتم ناو أي وح برشود وح أطاه إلا فنبر أي أطاه مركي لقى صوت تجا عرين تاس أنا جهلك أنا عسكنا يا وحي هاد وح برشود قيبة كمدة سومالية وح كجر قلدلالو إيو مالق قلدن أو لوبة هي إن وح لقى صحو ما دام أنا جا نيم بلشودي كل حجرا أنا هاي وح بدن كفه هنسن بلشودي جديد وح بدن كفه هنسن waxa iiga soo baxday ama baaritaano iyo dabagal aan sameeyay iiga soo baxday in asaliyan ama barbilowga wax barashada Soomaaliya inay wax ka qaldan tahay qayb ka mid ah wareysi labaad aan sameeyay waan cadeeyay in jaamacadaha qaybtood ay hadda soo kobceen ay sameenayaan wax muhiim ah bulshada wax barashada Soomaaliya waxaan ognahay in ay ka soo bilaabatay meel adag ay ka soo bilaabatay waxaan ognahay in loo soo dhabar adeegay waxaan ognahay madaxweynaha maanta jooga 1994 meelahaas inay soo bilaabeen in jaamacado iyo iskuulo xilligaas la soo bilaabay loo soo dhabar adeegay intaas anigoo og oo ixtiraamaya wax barashada Soomaaliya haddana waxa la iska indhatiri karin galdaloolada iyo dhibaatooyinka wax barashada gudaha ka jira waxaan marqaati ka in laba isbuuc ka hor in gabar Soomaaliyeed ay dacwo ka ahayd macallimiinteeda waxaan markaati ka nahay in dhalinyaro bulshada maqaam sare ku leh ama hadaan iraahdo magaalada Muqdisho gudeed markaad joogtid waxaad arkaysaa dhalinyaro darbiyada taagtaagan kuwa goobaha lagu shaaxiyay taagan kaaga daran markaad wareysato waxay wataan PhD iyo
iyo ilaahay kuma soo master degree la wataa hadana booskooda waxa kaga qiimo badan nin ama soo aha dhul xaqe ama dhul tirtire ama meel lagu xanaaneeyo dadka cadaanka ee dibadda ah ayaa kaga qiimo badan inuu wadanka yimaado luqadda kaliya ee ingiliiska uu kaga aqoon badan yahay ama uu ka yaqaan inuu kula hadlo ninkan cadaanka ah kaliya ayuu kaga qiimo badan yahay loo soo dhaweystaa oo jaanisa uga hela meeqa aqoon yahay oo Soomaaliyeed ee guriyahooda fafadhiya oo hadda muuqaalkan aad Dubai comment ka soo bixi doonta meeqa aqoon yahay ayaa ku dhibaateysan magaalada Muqdisho gudaheeda maxay tahay sababta loogu baahanayo dhaqaatiir looga keenayo Syria oo aan ognahay dhibaatooyinka iyo dib u dhac ka jiro maxaa looga baahanayaa in dalka Turkiga looga keeno dhaqaatiir looga keeno maxay anaga ku weyn inoogu filnaan waayeen hadaan iska indha tirna baahida ka jirta dalkeena wax badan inaga fashilmay waxaan ixtiraamayaa horana aan kugu sheegay wax barashada Soomaali waa ixtiraamayaa wax barashada hadda jirta waa ixtiraamayaa laakiin iskama indha tiri karo gal daloolada iyo dhibaatooyinka iyo gaabka weyn ee ka jira wax barashada Soomaali maxaa aragtay waxa kugu dhaliyay su'aashaasna inaad ka hadasho oo wax barashada Soomaaliya xilligan ma waxa aragtay jirto wax lagu sheegay miya xagee wax ka qaldiin astaad dood ayay ahayd oo uu qabanayo ustaad aweys cuday aad ugu mahadcelinayaa jaaniskaas uu ii siiyey doodda waxay ku saabsaneyd wax barashada iyo social media kan wax barta wuxuu uga jaanis badan yahay kan social media ku jiro waana wax sax ah waa ka jaanis badan ninka wax bartay sababtoo ah aniga bilaala iskuulka markaa ka soo baxay jaamacad ma aadin calaad duul aniga tiktok aan soo galay tiktokii dhaqaale ka sameeyay magaca ka sameeyay sumcada ka sameeyay sharafan ka sameeyay maanta nolosheyda oo dhan waxaa maareeyay media maareeyay maanta dadku waxay ilaahayeen bilaal bishaawi iyo hadii tiktok la xiray ka waran war aniga tiktok inta ku jira mihinad kalaan bartay xirfad kalaan bartay oo aan aqaanaa sida wax loo iibiyaan aqaanaa sida wax loo sheegaan aqaanaa markii aan yaraa ee aan tiktok ku soo biiraaya hadalka ama public speaking ka ma aqoonin meel intaa soo istaaga dad iskagama qudbayn karin waa bartay xirfado fara badan oo ii qorsoon oo biri aan ku noolaan karaa haystaa war adiga aniga ha isku keymada daalinin aniga ha iga dhiganin shaqe war adiga iskuulka iyo jaamacadda ka soo baxay ee guriga hooyada fadhiya ee commenting iska bixinayo walaalow xirfad baro afarta sano ee hadda aad jaamacadda ku jirto xirfad samay oo xirfad baro si aad bulshadaadii iyo dadkaagii aad wax badan faa'iido aad ugu soo kordhisid marka halka aan kaga golleeyaa waxay tahay in aysan shahaadadu kuu ballan qaadaynin shaqo laakiin xirfaddu ay kuu ballan qaadayso shaqo waa inta waxaan ugu qancisaa bilaal ninka wax bartay iyo ninka aan wax baran isku mid ma aha ninka wax bartay iyo ninka aan wax baran isku mid ma aha ma aha isku mid mana noqon karaan laakiin waxbarashada ayaa waxay u baahan tahay fahan u baahan waxbarashada lagu baro jaamacadaha Soomaaliya waa fakar Soomaaliye ma fakaray fahantaa ma fahanto Soomaalidu ficilay fahantaa ficilay wax ku fahantaa maanta adiga waxaad tahay wariyaha tah wariyinimadu waa xirfad laakiin jaamacadda maxaa kaga qalin jabisa adiga economic adu ma bangi ayaa ka shaqeysaa ma kambaniyad u shaqeysaa maxaad ka shaqeysaa soo bulshada horteeda kama shaqeysid xirfadaa baratay xirfadaadi ayaa ku caana maasha laguma dirin marka adiga ilaa IT aan barana waa inaad dowlad u shaqeeyaa ama hurbad u shaqeeyaa ma aha ama kambani kale inaad u shaqeeyaa ma aha waa inaad adiga isku kalsoonaan kartid isku filnaan kartid xirfad aad baratid waxa aniga aan dhiirigelinayo oo aan garab taaganahay waxay tahay inaan xirfad la barto ani maanta baahan maayo xirfadaan aqaana qaabka wax loo edit garaya aqaana qaabka wax loo script garaya aqaana qaabka wax loo sheegan aqaana qaabka waxaan aqaana bulshada wax loogu gudbin kara aqaana iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay barasho u baahan qof walba intuu meel waxba iskama sheegi karo marka walaalkayow halka ani aan u jihaysanahay ama ay fikraddayda ay ka gol leedahay waxay ahayd waxbarasho ma wada xuma dhibaata loo soo maray iyadoo gaari la raaci karin loo soo lugeeyay iyadoo gaari la haysta baabuur raac la'aan ahaa loo sii lugeynayay iyadoo waqti xaadirkan loo sii dhabar adeegayay maamooyinka hooyooyinka masaakiinta ah dhaqaale looga qaadanaa dhibta meesha ka jirtaa waxay tahay in ardaygu uusan keliya ku ekaanin inuu ku kalsoonaado fikradda loogu akrinayo iskuulka dalkan fikrad kama shaqeysa xirfada ka shaqeysa hal xoogsado
way hadda ma waxa leedahay ardayda buugta subax qaadanaya ee jaamacadaha aaday qaar koodna masterka aaday qaarna iskuulada aaday buugta dhiga xirfad barta leedahay maya maya ma dhahay ayuu jawaabtaad maxay tahay jaamacadaha Soomaali sidaan ognahay waa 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 full time iyo part time haddii waqtigaaga ku kala maareyn karto inaad qaybna aad jaamacad dhigato qaybna xirfad aad barato waa fikrad fiican waxbarashada yaa la joojin waxbarashada waa muhiim aqligay muhiim u tahay qofkay muhiim u tahay iimaankay muhiim u tahay wax walba muhiim kugu tahay hadaan maanta aan aqoon lahayn si doqonnimo leh oo aan xirfadaysanayna u dhaqmi lahaa dadka ii soo jawaabo oo kale boqolkiiba boqol waxaa ka muuqata xoogaa in ay caadifadaysnaayeen waxa aan baranay ay leeyihiin xataa ay xakameyn weyday aa ka muuqatay laakiin professor maxaa la yiri professorku waa fahmaha fikirka uu soo gudbiyo qof ama fikir bulsho ayuu analyze garayaa wuxuu ka soo saaraa halkii uu ka soo saaraa hadalkayga professorada aniga ii soo jawaabeen waxaa laga rabaa hadalkayga inay intay kala dhigdhigaan ay fahmaan ay yiraahdaan allay leeyahay halka loo socdo halkaas waaye laakiin waxay igula dagaalameen sida nin youtuber camal ah sida nin tiktoker camal ah oo aan waxba kale ogeyno sida wax loo analyze garay aanan aqoonin intay ii soo wada abaareenay dagaal oo youtuber iyo youtuber isugu jawaaba camal aan noqon marka waxaa laga rabay inay bahashii hoos u dhigaan ay analyze gareeyaan laysku jijibiyo waxa halka fikirka iyo hawsha halka aan kaga socdanay in la fahmay ahayd marka ani halka gool leeyahay waxay tahay in wax la barto waxbarashaduna aysan ahaan inta fikirkee xirfad la barto macallimiinta u diidaya masaakiintaana buugaagta iyo jaacadaha dadku u dhigaya in dadka ay wax baraan kuwa xirfadda leh ka doorsada maa leeda marka macallimiinta wax dhigtaa iyaga fikira loo soo qarsoomaha laftirkooda u baahan inay xirfadaha bartaan laftooda aa u baahan inay xirfadaha bartaan jaamacadahan hadda waaweyn ee hadda magaalada muqdisho ku yaalaan oo hadda xirfadaha soo kordhiyeen sida ITga xirfadaha waaweyna lagu soo kordhiyey waxa lagu soo kordhiyey beerihii iyo xirfada lagu soo kordhiyey oo waxaad arkaysaa jaamacad beera kuleh greenhouse kuleh magaalada banaankeeda kuleh aad arkaysaa waxaad arkaysaa kuwa ITya u yaalaan kuwa waxaad arkaysaa kiimikaalooyinkii iyo wixii meeshii u yaalaan aad arkaysaa waxaasba waxay ku yimideen iskama imaan dee dadkan waxbay soo barteen waxbay la yimaadeen xirfadii waa la ballaariyey waxaa loo baahay marka xirfadii in la ballaariyo jaamacadaha la gaarsiiyo la weyneeyo dhalinyaradii si ay u noqdaan dad waxgal ah oo wax soo kordhin kara laakiin hadday dadkii noqdaan fikir una iska qaadana fikirba ani waa haystaa aniga fiiri caqliga wax ku akhristaa haystaa aqoona wax ku akhristaa haystaa cid u baahanaha ma jirto qaabka wax usoo gudbiyo waa aqaanaa qaabka wax u sameeyaan aqaanaa qaabka wax u iskaribtigareya aqaanaa hal abuurka iyo fikirka iyo taalantiga igu jiro qaabka u gudbin lahaayaan aqaanaa uma baahna aniga inaan intaa jaamacad aan tago oo aan maanta aan iraahdo hala i bar qaabka aan u hadli lahaa uma baahna inaan jaamacad aan tago aan uma baahna fikir haddaan u baahanahay waxaan ka baran karaa youtube aan ka baran karaa google aan ka baran karaa wax walbaad u baahan tahay how how unbaa raacsiinaysaa waa gelinay mafahmaysaa marka walaalkayow hawshu bilaal waxaan bartay ha ilaa dugsi saran gaaray waa dhamay ha jaamacad ma gelin jaamacad ma gelin waxaa u geli waayey in aanan arkin waqti ama in aanan arkin wax oo aan ku mathaali karo hawsha aniga ama fikirka aan iga dhex guuxay meel ii rumayn kartaan ka waayey magaalada muqdisho kuliyadda aad rabtaa inaad barataa soomaaliya ka weysay mise maskaxaan waxaa rabtay inaad barataa aa weysay maxaa weysay kugu dhaliyan jaamacadda geli weysay way ka jirtaa magaalada muqdisho waxa aan rabay magaalada way ka jirtaa laakiin qaabkaan u rabaan u waaye waaye marka adiga iyo ninka master degreega soomaaliya jaamacadeeda ka baxa yaa aqoon badan aniga iyo kan master degree jaamacadda uga baxaya kan master degree uga baxa aqoon badan laakiin kan master degree uga baxay aniga siyaa u xamaasho ayaan aqaanaa laakiin isaga siyaa u xamaasho ma yaqaano isaga fikrad unbuu iska wataa meelahu buug weynyaa meelahu irordaa laakiin aniga sidaa u xamaashaan aqaanaa oo aan wax u soo saaro oo aan nolosheeda ku maarayo marka waa kaa waxbarashada soomaaliya bilaal maxaa ku daba dhigaya waxbarashada soomaaliya waxba ima daba dhigin maxaa daba dhigi lahaa waxbarashada soomaaliya waxbarasho soomaaliya jirta waaye waxbarasho oo u baahan in dib loo kobciyo waaye waxbarasho u baahan in la dayactiro waaye muhiim ma aha inaad tirahdo bilaalow maxaa ku daba dhigay maxaa u daba socotaa ma taa muhiim ma ah waxaa muhiim ah bilaal waxa uu sheegaya maxay yihiin allaylee hadday jiraan hala sox haddayna jirina
هل لك قدبو أنا فكر الله سوما أنا فكر الله فكر الله فكر كي صوبن ديجا فكر كي هل الضبقة هل صوبن ديجا هل فيريو هذون أقل من إلا فيرينا فرح الله يقعدوا ما قف بالآدم أو فكر له أو حرة أو وطنك أو الديمقراطي عد عد كلا دبلك التاجن أو قروك هاي سامي جرتوا فكرة بان أنا أقول لا فكرة دي دو أه إن حرف الله على برتو وأنت طيب بلال ضدك أنا يرد واحد برشيد كني يجمعنا ولا حرام وكعبس اسمه هذا وايل إيه حرة واي ديرنا انا وحبرتان اجه الورسيوس ما ادي كرتا ادي حرفدو وحبرشما ادي كجوت ما حرفدو وحبرشما ما ادي كرتا ادي واي سي انا اللي اي حره بركه ارنت اسه اللي اغو خره حرفدو و و فيزيكال اهان الوسوسمي فيزيكال كي ثيوري لو بدله ثيوري يا جامعه لو دغا انا وحان لها مركه هبودينه اي كليه ثيوري كو اكانينه فيزيكال كان اده وا انت ده انا وح برشده او دن هل جوجي ما دين ده حدا ادي وي ليديد حرفده وح برشه ما اه او مدوفك بلا بلشاوي يا كيس داد ليده اديك ايجا جواب هاي ميدا ها ميجا جواب كرتا ميجا جواب كرتا ميجا جواب كرتا هذا واحد برشلونة هاد دولمين هذا هذا بكف سنة واحد برشلونة هكف سنة مركب سلامة إن شاء الله. ها إكسامبل نوصل على كرتا واحد برشلونة. وحات صالك وقفلان مدحويني جمهورية دان أما جمهورية فدرال كصومالية تطور حسن الشيخ محمود أنتم مساجي سود بح استاجي مالين عط أو جمعة أو مالين بركة سنة بو بلشدة إذا يرى الصومالية ده وحو أف عط وقش شيء إن حرفها على برتو. إن بروفيسور كي أما قفكي وسرية دلك أهنا به دي هولدر وسرية دلك وقنا أقوم بنا أنت اللي أمين سيني أيها وحو إنو شاك إني حرفته كوان أكسن تاي ثيوري تاسن أدريشان أيها إن وحبر الشادو صوماليا أي كفي عن تاي إن حرفته لبرتو حرفته وحبر الشادو كمي تاي لكن سيدا أنك هدى أن كفي عنه وحبر الشادو أيها وحي تاي قلت مركا إن باي فيزيكال لو برتو ثيوريغنا لا سو قاطه لفتركيسا لكن فيزيكال كينا لو دبقو او وخي لا اسكو لا ودا سميه بلال نين واخ بدن اوغاتا بلشيدان كو دخجير حن ربا ان هل سؤالي و دخدرتو غبر ديوان واخ برشده سومالي يا معلمين سومالي ميد كميدا كعبتا جيرتو واخ سو واخ برشده سومالي ولي مكارت انت بلشيد دخدها كو جيرتو ان سومالي وخي تراهدا هيس وخا جيري جيرتا يرانتيني اذا عاد لا سو دي جيره غلط با غلط لو سحايا مرحبا إنان كيس كاس أنجلو إنان كيس كاس أن إنان كو كل حمير يست مرحبا إنان جرسور كان نقضه أو أن كله دي مرحبا لكن شيء كذا قلت بالربي إن قلت بقصه that's it هل كاس يكون عندك ما شيء يكون نوع عزوه برشيد مكجران مثل والله أم لين ما معلمين شرف بدنا كجران معلمين قيمة بدنا كجران هل يلا بقى فاض أو وحميين الله ما آنين كر لمن معلمين تسوامل الله ما آنين كره أما وح برشيد تسوامل الله محمين كره لكن مدة جرتا وحي تهاي إن ليسك إن تريكرن أن أنت أن أنا أنك حدله. أنا يلا كداونا وياك كداونا أدي كل أقوانا كداونا وكا أقوان بدنا كداونا كو أدي كل أقوانا كداونا محلل هذا وحبر شد عبارة. وحبر شد هو مهم وحبر شد وحي مهم وتهاي قفل بقى صوماليات مسلم دين تان إسلام ككسوة بربارية مهم وتهاي وحي مهم وتهاي بي أذين إيو بلشدين قيبه هيدا كل دوني مهم أطهي وحبرشدنا قعن تمديك هالجوه يستو حرفضونا سيدو كلنا صراحة الله قاضو وح أدبرنا إنسان إيه فكرة هان أدو برنا إنسان هلو بدلو فيزيكا هلو بدلو سيد الكينا وح صار في عن ويشو سو مالي دو حالجو تريا تد حذارين وح بدن فهنسن وح إيمان تأي فهمنا كصو صار كرا وح ليقان تشاينيس كمانتا انغا انغا ما عقلي بدنا انغا ما علمي بدنا لكن فكرتي لو جايي اي وخي او بدلين فيزيكال فكرتي لو جايي وخي او بدلين فعل او بدلين فعل كاسا و خو سو سار اني نوقدان ودنكا او ورشدها بدن ودنكا او دقالها بدن ودنكا او دقدقاق في عن اي كمبنيديسو اي ادونكا او دن لوغا اديقتو تانا وخ اي كو ايمادا وخي اهد فكرتي اي فعل او بدلين marka bulshada anaga waxaan karabnaa oo aan ka wacyi gelin ahaan wixiga wacyi gelinay iga tahay ka wacyi gelin ahaan ani maanta wax baan soo gudbinaya wax xirfad adigu hadaad awoodo inaad wax soo gudbiso soo gudbi hadaadan awoodin oo aad wax ka wayn karto ka way Soomaalida halka ay ka liidato ay dhibaato kaga timid waxay tahay kan ugu xirfada fiican ee liida
مانتا دتك اوو قيمها بدن واخ سو صار كله مديها سميه مقرده سميه حرفده له اي واخ سو صار كله وخا لو تلماما دتك كود اوو ليتا لو تلماما لكن كود اوو شرفته بدن واي سومالي marka dadka noocaas ah la dhirigeliyo wax hala barto laakiin barashada halaga soo wareejiyo fikir ficilna halo bedelo waa ma sidayn wax ka weyn maxaa gooda wax ka weyn waxa uu la jeedaa birahan hala tumo birahan hala tumo wixii la ka weyn kare ee la toosin kare ee la hagaajin kare ee la hagaajin